حبيت لك الرعتي قدذو حاجة قرويدة لما دقيسة قرتدا لا يسكوك عسيدو قريقان أرم جيري أيي تلاو قيستاني قريقان أرم جيري أيي تلاو قيستاني إساقا كورفايو دبتي ساقونا ندي قبله يو عيارة هنكي قران هلو دايو ninkii waxa weeyaan xildhibaankii reerku doortay baan ahay 8 sano xildhibaan ahaa waa ilaahay mahadii mar labaad buu tolki yiraahdana waan ku dooranaynaa waan xildhibaanadii la filka ahaa waan ka qolo fiicanay baan leeyahay aad iyo aad baan uga qolo fiicano waa taa mar labaad la imaamaday tolkay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin la ima kala hadhin shalay tolku waxa weeyaan dumar rag dhalinyar juhdiga tolku ii geliyey waan garanayaa ilaahay kii garta tolka wuxuu ku qabta allah iga dhigo horta awalan ii duceeyaan lahay tolka mar labaad inuu xilkaa labaad ilaahay igu guuleeyo kolley bilaadanka waxway seegaan intii iga dhinayd baan buuxinayaa baan leeyahay tolka maantana ii guntada ii duceeya sidii shalaadii soo saarteen si la midana insha allah anigii cabdiraxmaan baa noo soo saara waxa weeyaan inta haddaan uga noqdo waxa weeyaan maanta halkii hore cabdiraxmaan baa imanaya aniguna baarlamaankan tegayaa sidaa odayaashu ka soo sheekeeyeen gola degaan waynu goynayo rikoordka waa laynu hayaa baar cabdulla gola degaanka way soo saartay baa laleeyahay talo baarlamaanka may soo saari doontaa insha allah kuwii rumeeyaan idinka filayaa insha allah waan idinku kalsoonahay tolkay waan ku kalsoonahay dadka in badan buu wax dheer yahay inaad taana insha allah rumaysaan baan idinka rajaynayaa kolley caawa aniga hadal badan iima yaallo waa farxad qoladii cabdalla makaayl waa ta halkaa fadhidaan leh asxaabta ciddii aad xudxudashay iyo dee wadahadal badan baa lagu jiraa odayaashay hawshaasi u taallaa kolley gadaalba laydinka soo sheegi doonaa hadduu la idhaa bulsho weynta saasaan u dhaafayaa anigu ka xasan ahaan xisbiga kulmiyaan ahaa xisbiga kulmiye maadaama aan ahaa goliisa dhexda waan ku jiray halkan waxaan uga caddaynayaa xubintii golaha dhexe xisbiga kulmiye waan iska casilay halkuu tolku geeyaanan galayaa hadduu la idhaa taa tolka iyo xisbiyaduba sidaa uga ogaadaan maanta qolaa laayahay qoladu halkii ciddii codkaa u baahan halkaa yaalla unbaan insha allah hadduu la idhaa galaynaa taana ka hor dhici maayo odayaashaa soo saaraya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.